is my third meal. Today is the hadwatana. And meshan waxa ku haysana 200 grams of rice, 150 grams of boiled cotton gram of chicken. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maalin wanaagsan asxaabta. Ku soo dhawaada markana channelkayga oo walaalkiina Abshir oo idin soo duubaya muuqaal kale. Maanta waxaan rabaa inaan idin duubo muuqaal oo full day ah, yacni maalinteeda sidee waaye. Inta badan maxaa qabtaa? Maanta waxaan idin tusi doonaa anigoo cuntooyin karinaya, xilligan jiimka aadayo, yacni waxyaabo badan ayaan idin tusi doonaa. Inta badan aniga waxaan soo toosaa subaxii 5 subaxnimo, adiga hadda saacad ka hor soo toosay. Waxaan ku bilaabaa maalinteyda inaan quraan akhriyo. Ugu horeyn kafeegeyga horta dabka saartaa markaan salaada tukado. Kadib kafeegeyga markaa diyaarsado, miiska soo dhigto, quraan akhris ayaan galaa. Quraan akhriska ayaan ku jiray hadda, waxyar ayaa diyaarsan, waan dhammaystirayaa. Subaxii markaan soo tooso, labo juz ayaan akhriyaa. Okay, asxaabta, hadda quraan akhrisku wuu ii dhammaaday, kafeegeyga ayaan dhammaysanayaa. Isku day, quraan akhriska mar walba wuu ku wanaagsan yahay, jirna waa ka helaysa, akhiradaadana wuu fiican yahay, adduunyadana sidoo kale yacni farxad ku siinaya. Haddii aad rabtid inaad farxad ku noolaatid, quraan akhriska badi insha allah. Hadda kafeegeyga ayaan dhammaysanayaa. Kafeega markaan dhammaysto kadib, waxaan sameynayaa ab workout ama exercise-yada caloosha. Inta badan subax waxaan jeclahay anigoo waxba cunin inaan sameeyo exercise-yada caloosha. Subaxa hore alamita kasto aad samaysid, ama cardio ha ahaado ama exercise caloosha ha ahaado, calooshaada marana aad samaysid, inta badan aad ayay u fiican tahay, waayo jirkaaga markaas ma lahan energy cunto oo uu haysto, laakiin wuxuu isticmaali doonaa fatka jirkaaga ku kaydsan. Inkastoo hadda aniga aanan ku jirin waxa loo yaqaano cutting ama inaan isqalajiyo, haddaan af soomaali u yiraahdo fat iska saar, inaan ku jirin hadda programkaygu waxa waaye, yacni waxaan ku jiraa bulking cycle waxa la dhaho, yacni inaan miisaan isku daro. Waxaan bilaabay adiga weeggii hore, aan kusoo laabtay jiimka hadda, markaasaan bilaabay bulking cycle-kan. Maanta waxaa idin tusayaa xataa full day oo eatingkayga xitaa way ku jirtaa muuqaalkan. Muuqaal insha allah aad u qurux badan ayuu noqon doonaa. Okay, maxaad sugaysaan? Waa markaan kafeega dhammaysto, waxa inoo xigi doono ab workout ama sidaad u taqaano exercise-yada caloosha. Okay. Okay, asxaabta, waa isoo dhammaaday app workout-ki sidaad arkayseen. Haddan waxaan galayaa meal prep ama cunto karis. Waan idin tusi doonaa cuntooyinka aan karsado. Aniga waxaan sameeyaa, hadda maadaama aan bulking ku jiro ama miisaan inaan isku daraan ku jiro, waxaan cunto cunaa 4 jeer, 4 times. Mid oo hadda aan cunayo, hadda aan samayn doonaa, waa idin tusi doonaa cuntada waxay ka kooban tahay, oo pre-workout ah. Markaan cuntadaas cuno kadib,
xoogaan joogo an hour maybe 30 minutes jimkan tagaa jimka markaan kasoo laabto haddana waxaa cunaa iyadoo kale oo haddana oo after workout ah okay asxaabta cookingkii ayaan ku jiraa ama meal prepkii cuntada ayaan karinayaa halkan waxaad u jeedaa oats ama maboorash oo hadda aan ku quraacan rabo waad intu sidaana waxaan ku darsan doono halkanna waxaan karinayaa waa rice ama bariis oo asagana ah lunch qada waaye kan okay saaxiibayaal oatska waa kaa waa diyaar waa 80 gram oats ah waxaan ku darayaa hal scoop oo protein kan ah okay saaxiibayaal waa kaa my pre-workout meal is ready waxaan meeshaan ku haysanaa 80 gram of oats around 300 grams or 250 grams milliliters sorry or milk iyo 1 scoop oo gainer kaas ah marka intaan ayaan cunaa inta aan jink aadin okay ashabta isku soo noqod wanaagsan waa 4 saac subaxnimo ama 10 ka sida taqaan hadda ayaan jink u saaraa sports all the half the bandana and all okay inta badan way diidaa muqaal doogo la ka xasku day doona ina at least access yar soo doogo kaas ha ku jiraa hadda kan subaxay saarkii seenu xasuusameeyay lugaha iyo dhawarka soo taataabtay laakiin manta hadda lugaha ah xasaasiyad tragray waa xasaasiyad fiican hadda xaafada tagaya xaafada ma ka tago kadib waxaan cunaa markaas post workout ka ama cuntadii aan horey idin kugu sheegay oo markaan jimicsiga soo sameeyay kadib aan cuno Okay, asxaabta soo dhawaada mar kale haddaan jiimka ka imaaday waxaan diyaarsanayay post workout-kayga meeshaan waxaan ku haystaa 80 grams oo oatmeal ah sidaan idiin sheegay post workout-kayga waxaan cunaa protein shake iyo oatmeal yacni hadda dietka aan ku jiro marka hadday kan servingkiisa waa 2 scoop hadday hal scoop ayaan per workout ku cunay and this is post workout oo ku shubaysa iska xirnaan marka waxaan ku darayaa caano soo intaas ayuu noqonayaa post workout-kayga waxaan ku darayaa 200 mg ilaa 300 mg toola xisa milligram loolaha millilitrka caanaa wax dareeraa litr baa lagu cabiraya sababa ma ay qabatiina saabtina maya waa ka dhacsanaaye millilitr marka meeshaas waxaa kaloo ka iloobay waxaan jeclahay yacni xoogaa caraf ahaan inaan ku darsado
There we go, oatmeal with one scoop of protein. Marka, this is my post-work hours. Sahabta, inta aan ka tuuraya. Sidaan idin sheegay waxaan duubay full day of eating and training. Training key what aragteen, yaani waxaan soo sameeyay legs oo full ah iyo touch up oo back ah oo xasoota taabtay dhabarka. This is my post workout. Inshallah wa ino lunch time oo ama cuntadeeda saddexaad noqon doonto. Iya awo oo dinner ah markaas ayaan sharki doonaa. Okay ashabta wili waxa ay noo socdo full day of eating. Hadda ayaan imaaday maanta maalin dheer ahayd waxa waaye reer turkiga adaa taa waa taqaan oo anaka bali jarsha meel la dhahan tagay bayaasidka bali jarsha haddii aad taqaanid ku dhufa like ashabta reer turkiga like ku qabta ka bali jarsha meeshaasaan tagay adiga maalin dheer ahayd hawlooyin badanaa soo qabtay hadda soo laabtay marka maanta balanteedu waxay ahayd inaan idin tuso full day of eating maalinkii maxaa cunaa daayidkayga hadda waa sidee waa idin tusay saakay workoutkayga bir workoutkii boss workoutkii this is my third meal cuntadeedii saddexaad waa tana meeshaan waxaa ku haysanaa 200 grams oo rice ah 150 grams ama 150 gram oo chicken ah khudaar iyo little bit of ketchup oo xoogaa tastiga lagu talagalay marka this is waa cuntadeedii saddexaad marka waa ka tuuraya asxaabta waxaa inoo haray caawa cashada ayaan haddana idin tusi doonaa okay dinner time xilliga cashada la joogaa sidoo muuqaalka ku socday full day of eating ayay ahayd inaan idin tuso maalintii maxaa cunaa okay waxaa la joogaa xilliga cashada ama cuntadeeda ugu dambeysa ayaa cunayaa waa cuntadii afaraad markaasi u fiirisid waxaa meeshaan ku haysanaa lentils ama soomaali ahaan waxaan dhahnaa misir oo 150 garaam ah waxaa meeshaan ku haysanaa eggs inta badan waxaa kala bedelaa eggska marmar quraacdan geeya ama marna cashada iska geeya just waa kala wareejiya inta yaroo sameeya intaas waaye lentiliska marka ama misirta aaday u fiican tahay protein badanaa ku jiro sidoo kale calooshan way socodsiinay misirta daayadka ku darsada caadi maaha innaba waana waa cunto organic ahna waaye boqolkeeda garaam waxaa ku jira ku dhawaad 25 garaam oo protein waa hal iskuba protein intaa ka heli laheed oo kale ka helaysa 100 garaam oo misir ma garatay marka ku dadaala asxaabta marka intaanaan ku casheynaya marka waa kala tuura kowde kadib waxaa waaye videogan waa soo xireynaa full day of eating insha allah okay asxaabta waxaanu soo gaarnay gabagabadii muuqaalkan sidaad aragteen maanta full day of eating waxaan u malaynayaa inaad ka hesheen haddii aad ka heshay muuji inaad ka heshay oo ku dhufo like buttonka muuqaalkan waxaan idinku tusay maalintii cuntooyinkaan cuno hadda daayadkayga intaas ayuu ka kooban yahay aad aragteen cuntooyinkaas waxay ahayd 4 cunto oo ku jiro shake marka waa ka asxaabta dietka noocyo badan ayuu noqon karaa waa mar inaad miisaan isku daraysid mar inaad miisaan iska ridaysid mar inaad miisaankaaga joogtaynaysid intaba marka hadda dietkaygu waa sidaas maxaa jeclaan lahaydeen oo kale inaad muuqaalada kale ku aragtaan isoo qoraa qaybta commentiga sidoo kale
hadii aad yani doonayso diet plan in laga caawiyo, waxaan soo dhigi doonaa qaybta description-ka Instagram-kayga, ayaan soo dhigi doonaa Instagram-kayga, kala soo xiriir, DM ii soo dir, qof kasta oo DM ii soo dir waan u jawaabaa. Marka waa ka asxaabta, full day of eating meeshaas ayay inoogu egtahay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ku dhufo subscribe si aad ula socotid ama aad u noqotid qof ugu horeeya oo notification la soo siiya markii aan soo geliyo muuqaalo cusub. Waan idin salaamayaa asxaabta, bye bye.